wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabeelle ayaa maanta degmada Balxad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku qabatay kulan ku saabsan wadatashi ee ka qaybgalka daneeyayaasha mashruuca la qabsiga isbeddelka cimilada. Kulankan waxaa ka faa'iideystay bulshada ku dhaqan degmada Balxad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ayaana halka ka hadlay. Runtii waxaa anaga noogu dhib badan beeraley haddaan nahay fatahaadaha iyo diila ay ku ruun yahay beerihii markay soo dhashaan ayaguna cunaayo waxaa la yidhahdaa wariiq iyo anyax oo noon u haysanin aqoon ama daawo ama watayeen waxna aanan u haysan. Marka runtii waana muhiim inaan waxaan baranno cilmi ka qaadanno diila ay ku ruun yahay. Anigoo ah Maria Maxamed Mayo oo ku nool degmada Balcad, isbeddel waxaan ka faa'iideeyay isbeddelada cimilada wasaaradda deegaanka iyo sida loogu badbaado fatahaadaha iyo wixii la mid ah. Habeen agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabeelle Ismaaciil Cabduqaadir Abubakar ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay. Runtii maanta meeshan waxaa wada joognaa kulan ama workshop ku saabsan wadatashiga daneeyayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waxaa jirta laba caqabadood oo waaweyn oo haysta oo ka imaanayso xagga deegaanka ama ay sababeen isbeddelka cimilada ama climate change. Sidaa ogtihiin idinkana waxaa tihiin dadku ugu nugul isbeddelka cimilada waxyaabaha ay sababeen, maadaama tihiin dad beerley ah isheeg dhulkii resoursiga ugu weynaa Soomaalina degan. Sanad walba waxaan filaa inaa la kulantaan abaaro ama fatahaado oo ay sababeen isbeddelka cimilada. Marka arrintan oo isbeddelka cimilada waa arrin oo issue oo weyn oo adduunka oo dhan saameysay, waxaana la rajaynayaa mustaqbalkana inay sii jiri doonto. Marka waxaa jirto qaab la rabo in loola noolaado ama loola qabsado isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada saa ogtihiin, for example, abaaraha iyo fatahaadaha waxyaalaha ka imaaday waxay sababeen waxyaalo badan, sida in saameeyaan maxalla waxbarashadii, inay saameeyaan infrastructure-kii ama transportation-kii, socodkii. Sida hadda ogtihiin, meelahan hadda biyo kusoo fakadaalay maxalla waxaa go'ay wadadii Jowhar iyo Xamar u dhexeysay, waxaa go'ay biyo, waxaana sababay isbeddel cimilada sababay. Liban Abdulle Maxamed, Libaalikaban Soomaali Cable TV, Jowhar. Wafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Sahal, EFC Balas, Jeb, xawaaladda Taj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Wafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Wafi, isku xiraha qurba joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.